dibbana helawle maxamed gaabo oo ka mid ahaa ciidamadii kumaandooska soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ayaa ummadda soomaaliyeed ka codsaday gargaar bini'aadnimo warkan waxaa inoo baqaaday wariyaheena faadimo cabdiqaadir xasan faadimo wiilo waa dhibban helawle maxamed gaabo oo kana mid ahaa ciidamadii kumaandooska ee soomaaliya xilligii dowladdii maxamed siyaad barre misana la xanuunsanaya dhaawac ka soo gaaray oo halgamida jamhuuriyadda federaalka dhibban helawle ayaa da ahaan jira 74 sano muddo 4 sano ayuu la jifaa xanuunkan weligiisana ma uusan dhalin wax awlaada qoyska dhibban helawle maxamed gaabo ayaa ah qoys danyar ah oo naxba haysan maran la sheekaystay ay sheegeen in muddo 4 sano ah ay la tacaalayeen xanuunkiisa dhaqaatiirtana nagu wargeliyeen ay yiraahdeen in waxba lagu qaban karin dalka balse loo baahan yahay in xaaladiisa caafimaad lagu soo dabiibo dalka dibaddiisa dhibban helawle maxamed gaabo ayaa awoodin hadalka oo waxaa ka go'ay codkii hadalka waxaana uu ruugayaa ilkihiisa nuur maxamed gaabo waa walaalka dhibban helawle maxamed gaabo waxaana uu sharaxayaa xaaladda dhibanaha waxaana muslimiinta meel walba ay joogaan ka codsadeen in lasoo caawiyo muddo 4 sanaa ruux laga xanuunsan yahay ee sariir saaran gacanta meeshaana ka qaadan ka qaadmi mayso lugta meeshaana ka qaadan kama qaadmayso waa nin la kadinaayo waa nin oo xafaayadda ka bedel ee katedarka ka bedel eh waa nin oo jaalanka qaata lagu siinayo baaquli inta caana loogu shubo qaata lagu siinayo marka aad ba u liidayaa ninkan walaalkeeya habaliita ilaahay ha liidashada ilaahay ag taalaa fayaawadin ilaahay ag taalaa waxaan hadda maanta nagu soo dhacday in annagoo noo qarsanaa inaan annagu noo qarsanaa jiray jiradii si aan bandhigno ummadda muslimiinta oo dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa in si deg deg a caawinaad ay noo soo gaarsiiyaan ninkan bukaankiisuna uu nagu taahay ayaan ag fadhinaa waxaa naga hadal siinayana waa wax la-aan haddaan wax haysanashi baan ahaa jirnay inta 4 sana ayada waxbaan haysanashi baan ahaynay hadda waxa naga hadal siiyey ee oon bandhigayno ee in la daawado ee wax nagalaga qabta aan u doonayno waa inaan liidanaa oo jeebkeynu uu miran yahay marka in gargaar nalala soo gaaro ayaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed faadumo maxamed gaabo waa curadda qoyska reer maxamed gaabo misena gacanta ku haysa dhibban helawle oo walaalkeed iyada ka yar ah ina sheegtay in inta muddada 4 sano uu xanuunsanayay ay iyadu gacanta ku haysay muslimiinta intii ilaahay wax u dhiibay ayay ka codsadeen caawimaad degdeg ah aniga faadumo maxaad gaabo baa layidhaha waa qaweynaha nimankan curadkan ahay kanaa igu xugo kanyareekaygi waaye 4 sano aan inta taaganaha idaarkan korkiisa waxaan dhalay ilaahay ha baryeehe meelay jiraan dib nuuguma naqanne waysku noognahay taleefan noogi wax kale isuma lahaana wasugaa cawayo maalin aan korrogga waa gadihaa gacantaas meelana kasoo qaadi kasoo qaadi meel lugtaa lugahaas meelana kasoo qaadi kasoo qaadi maayaan hayahee tan waaba iska jajabanteeda kaaba ujeediin madaxa waa toosi gacanta waa toosi lugaha waa toosi cawa iyo ka maalin aan kortaaganahay anigana haddaan dumaadayd waa ujeediin idinkaid ba idiin muuqataa waa maqlaysiin marka waxaan ideeli dhibaatadan 4 sano oo dhulka nagaartay shanada hadda bilaabad u hayso waxaan hee rabaa waxaad noo tuwaadiin oo muslimka ilaahay nooga soo dago inaad noo caawisin ood noo wargaysin saasaan u baahannahay marka hee mahaan dhibaatadaas dhilahaa saas noogu hayso aynad ugaatiin faadumo cabduqaadir xasan raadiyahay tv ga sbc magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya